أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسو دوالا ورقة قلب نمي أعلن سيدة ميديا وقلب نمي أربعة خضب حساسي أي نوصو سعد فضلاً نلاتشوك حق حساسية قدومي كحيقين كأمنيقة قبل كبنادر علي يرا علي علي جا كجرة أياك بدبادي قرح اسمي دا من أه يساقو مرأي وددا جايقة إدق مدى وابري إسلام مركاسنة وحاو شايقة قرحاسي إن لبارا يو إن آنيقة لايقو تلقلي إيا إن تدكر اللاغو تلقلي ماشا وقرحا كرد عاي وحير أيو أجري كل يديسا أيانا لغو ويرري سيدا ورركي قدن بي أي شايقيان هالكا وررك لا أي شايقيان إن هالكاسنا أي مرأيين سراكيل أجنبي أه أو شقيقة هاي أذا عالمي أه إسلام مركاسنا علي يرى أو قرد ودور باهن تلاهدلي أيا شايقي اللو أنا بدبادي بابورك أنصارنا تليفون أياكو مشغول سنا إسلام مركاسنا قرح أيا دعي لكن بابورك أنصارنا ما استاقن هوري أيو أسي سعودي شان قف أياكو دمتي شان كلنا وايكو داوا عنتي أيو يري سيكا سواها أهاتي وارك قدن بيا يا شيغيا إن خسارها أو آدو سي كرديو شعبك دمشدنا يا آدو بليهين علي يري علي أيامرك يوقرها أو دعي موقال لايف لغا صغري ستو سأداوان يي كد من صغري سور قسل يا إساقو دهيا من نيجوين كرتين أيو يري داد بدن أيا أو أركي داد أيا ميد أه هلبوهو دي أيا جيدها سارن أسيغانا واقوس ليا نينكا كومaga عاوان غوبل كبنادر أمنiga سيكا سواها أهاتي قسارة حوغن أيا هالكاسي كدشي دينا عكلا كوحدة الشباب أيا شيغتي مسؤولية دقارحي حوغنا إيمان تبرغان مدي كدع عي وددا كو إي لواتن كا أكتوبر كاسي أولو أديك سري بابور لغسو بوحي وحيا واقرح الشباب أيا شيغتي إمبر تلمامي تقارحاسي أو أها سراكيل عدان أهي أولو السعودي كوليا مريي وددا أو قرح كدع عي kuwaasi oo ka tirsanaa howlwadeenada qaramada midoobay Soomaaliya halka Cali yar Cali uu sheegay in qaraxaasi asiga loola dan lahaa jugta qaraxa oo laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa ku burburay mid ka mid ah gaadiidkii ay cadaan ku la socdeen halka kuwa kalena ay ku waxyeeloobeen sida lagu sheegay qoraalka soo baxay kooxda Al-Shabaab sawirada laga soo qaaday goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa muujinaya baaxadda saameynta uu lahaa qaraxaasi waxaana ka dhashay burbur xoogan oo soo gaaray gawaari u badan oo arraaxada iyo sidoo kale waxyeelo gaartay dhismayaasha ku yaalay halkaasi sidoo kale war hor dhacay oo laga helay qaraxaasi ayaa sheegaya in ay ku dhinteen ugu yaraan shan qof shan kalena ay ku dhaawacmeen ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dadkii cadaanka ahaa ee qaraxaasi qaybta ka ahaa qaraxaani ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan Muqdisho ay ka taagan tahay xiisad xoogan oo ka dhalatay khilaafka u dhexeeya madaxweynihii hore ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble taasi oo saameyn ku yeelatay ciidanka iyo saraakiisha amniga si kastaba ha ahaatee Cali Jeeb ku jira uu qaabilsan amniga gobolka Banaadir ayaa sheegay in qaraxaasi uu ka badbaaday dhinaca kale dhalinyaro Soomaaliyeed oo muddo sanad ahay ku xirnaay xabsiyo ku yaala dalka Liibiya ayaa maanta qaar ka mid ahay dalka dib loogu soo celiyey dhalinyaradani oo tiro ahaan lagu sheegay 97 ruux waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyey wasiirka dawladda wasaaradda amniga gudaha dawladda federaalka Soomaaliya Farxaan Cali Axmed oo uu weheliye wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Cabdi Saciid Muuse Cali iyo agaasimaha guud ee wasaaradda amniga Yuusuf Cali dhalinyaradan ayaa ka baxsaday xabsiyadii magafayaasha iyagoo isku dhiibay safaaradda Soomaaliya ee Tripoli si dalka loogu soo celiyo iyagoo xiriir la sameeyay xafiiska ergaga gaarka ah ee xuquuqda caruurta iyo tahriibiyaasha ee xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble munaasabadda soo dhaweynta oo si heer sare leh loogu soo shaqeeyay ayaa waxaa wasiirka dawladda amniga ku wehelinayay wakiil ka socday xafiiska ergaga gaarka ah ee xuquuqda caruurta iyo tahriibiyaasha ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ambassador Maryama Yasin iyo wakiil safaaradda Soomaaliya ee dalka Liibiya hay'adda IOM iyo hay'adda qaxootiga ee qaramada midoobay ee UNCR si kastaba ha ahaatee dad kale oo badan ayaa magafiyaal u xiran isla markaasina dawladda Soomaaliya ayaa la doonayaa in ay dib ugu soo celiyaan dalkoodii hooyo fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah maamulka gobolka Banaadir oo war culus ka soo saaray dhaqaaqa mucaaradka ee Muqdisho iyo banaanbax la filayo isla markaasina Umar Finish ayaa ku goodiyay inuu banaanbaxaasi dhaceynin kana hor istaagaya beelweynta hawliye iyo mucaaradka ka soo horjeeda farmaajo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqo Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Umar Finish ayaa shir gudoomiyay kulan aan caadi ahayn oo goobjoog ka ahaayeen gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo saraakiisha laamaha amniga ee qaybta
guud ee gobolka banaadir gudoomiye umar finish ayaa si adag uga hor yimid banaanbaxa ay abaabulayaan mucaaradka kaasi oo qorshe u yahay in uu magaalada muqdisho ka qabsoomo maalinta khamiista ay soo socoto waxa uu sheegay in xilligani magaalada muqdisho aysan xamili karin culaysyo hor leh isagoo banaanbaxa uu abaabulkiisa socdo ku tilmaamay mid fawdo ah oo ka dhan ah amniga caasimadda soomaaliya sidoo kale waxa uu faray saraakiisha amniga inay xoojiyaan amniga caasimadda dalka ee muqdisho wuxuuna ku baaqay in bulshada kala shaqeeyaan amniga iyo nabadgelyada caasimadda ayuu yidhi cumar finish gudoomiyaha ayaa arrintan qeybka u weyn uga dhigay in heshiiskii la gaaray madmadowgii ka jiray doorashada ay dhankoodana ku qanceen mucaaridka inkasta oo banaanbaxani uu yahay mid ka dhan ah farmaajo iyo iskudaygii afgembi ee 27 December lagu qaaday xafiiska ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ma ahan markii u horreysay ee uu maamulka gobolka banaadir uu si cad uga hor yimaado banaanbaxa ay mucaaradka qorshaynayaan inuu qabsoomo khamiista ayada oo 2 maalin ka hor uu gudoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka banaadir uu ku dhawaaqay in magaalada lagu qaban karin banaanbax aan fasax looga haysan maamulka gobolka banaadir mas-uuliyiinta raacsan farmaajo ayaa xilligani ku howlan baajinta dibadbaxaasi ayaga oo dhowaan qabsaday dibadbax ku soo dhammaaday hotel iyo haween oo lagu taageerayay madaxweynihii hore dhowaane maxamed cabdillaahi farmaajo si kastaba ha ahaatee cumar finish waxaa ka weyn wasiirka amniga mar wasiirka amniga haddii uu fasaxo banaanbaxaasi yaa waa cid hor istaagi karto halkaasi waxaa laga cabsi qabaa in ciidamada maamulka gobolka banaadir iyo ciidamada militariga ahi ay isku dhacaan si kastaba ha ahaatee cumar finish oo inta badan lagu yaqaano inuu ka soo dhex hadlo madaxweynihii hore dhowaane maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa iminka beeshiisa hawiye ee ku dhawaaqay sida ay ugu xun yihiin afgembigii lagula kacay rooble in ay muujiyaan ayuu kasoo horjeedaa dhinaca kale saaxiibada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada muqdisho ayaa qoraal wadajira ka soo saaray xaaladda dalka gaar ahaan go'aanada ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee lagu soo gabagabeeyey magaalada muqdisho xubnaha ayaa soo dhaweeyey is-afgaradka ay gaareen ra-iisul wasaaraha madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka banaadir ee ku aadan doorashada saaxiibada soomaaliya ee beesha caalamka waxay garwaaqsadeen in shirka golaha wadatashiga qaran ee socday 3-9 Janaayo lagu gaaray is-afgarad la isku raacay ee ku saabsan wax ka beddelka iyo dib u habeynta habraaca iyo dejinta wakhtiga doorashada golaha shacabka ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay beesha caalamka sidoo kale beesha caalamka ayaa shaaca ka qaaday inay aad ugu faraxsan tahay heshiiska cusub ee ay saxiixeen madaxdu kadib la tashiyo ay la sameeyeen dhinacyada kala duwan waxaan ku faraxsan nahay in ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ay qaateen go'aamo ku salaysan wadatashiyo lala yeeshay bulshada rayidka ahi wakiilada haweenka iyo xubnaha mucaaradka ayaa lagu yidhi qoraalka war-saxaafadeedkani ayaa sidoo kale waxaa loogu dalbaday madaxda dalka inay eegaan danta guud ee qaranka ayna ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara xiisad hor leh ugu dambayntii waxay beesha caalamka hoosta ka xariiqeen inay tahay in hogaamiyaashu dhaqangeliyaan qodobada ay soo saareen ayna degdeg ku dhammaystiraan doorashooyinka dalka waxaa la joogaa wakhtigii ay dhammaan madaxda soomaaliyeed diiradda saari lahaayeen in si degdeg ahay loo dhaqangeliyo go'aanadii lagu heshiiyey si loo soo gebagabeeyo hannaan doorasho oo lagu kalsoonaan karo marka la gaaro 25-ka Febraayo ayaa lagu yidhi waxaa si wada jir ahay qoraalkani u soo saaray howlgalka midowda afrika ee soomaaliya amison biljamka kanada denmark masar itoobiya midowda yurub jarmalka urur goboleedka igad airland talyaaniga jabaan kenya ururka jaamacadda carabta norwayn ururka iskaashiga dalalka islaamka qatar iswiden switzerland turkiga uganda boqortooyada midoobay britain dowladda maraykanka iyo qaramada midoobay dhinaca kale maxkamadda ciidamada qalabka sita ee qaybta 27-aad ayaa mar kale dib toogasho ay ku fulisay askari ka tirsan ciidamada dowladda soomaaliya oo horay qof shacab ahay ugu dilay magaalada beled xaawo ee gobolka gedo askariga la qisaasay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray cabdiqaadir faarax dhaqane kaas oo dhowaan maxkamaddu ay ku riday xukun dil toogasho ahi oo ugu dambayn lagu fuliyey maxkamadaynta askariga la toogtay ayaa soo martay heerar kala duwan waxaana lagu helay inuu si bareer ahi u dilay marxuum mawliid baashe cumar oo ahaa qof shacab ahi mawliid ayaa ahaa farsamayaqaan sameeya gawaarida waxaana dilkiisa uu ka dhashay kadib markii ay ismaan dhaafeen isaga iyo askariga la toogtay fadlan ra'yigaaga ka dhiibo oo falanqayn ku samay khudbaddii uu jeediyey madaxweynihii hore soomaaliya dhowaane maxamed cabdillaahi farmaajo keli taliyaha madaxa adag ee filla soomaaliya ku jira isla markaasina ummaddii soomaaliyeed mar kale been u sheegaya asigoo horay u diidanay shirkii wadatashiga qaran ayuu iminka leeyahay waan bogaadinayaa warkiisa maxaa kaaga baxay meel kale ra'yaha ka dhiibanin keliya farmaajo ra'yigaaga ka dhiibo ummadda soomaaliyeed iyo doorashada qaabkay u socoto ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble iyo guddigii wadatashiga qaran arrintooda ma ku soo gebagabayn doonaan
أفرتن عشاء الله قبتي وادما يسنتهين فضلا أفر دقيقة إلا شن دقيقة هل كاس موضوع أو كلية كسو هذا هذي موضوع كلا أدشيت وحا معقولة إن عدكاغا آن لسو قادن دونين دقيستو أغو هدادا حلقة خيبك النقون وحا دقيبك التهي لباتر دلك